dabayaaqadii sanadkii 1989 waxaa Soomaaliland ku cabsaday sixir barar wata sarif barar, waqtigaasi oo dalku ku jiray xaalad aad u qallafsan oo murugsan. xukuumaddii waqtigaasi ee Allaahu naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal miisaaniyad la sheegi karo may lahayn, haddana hal sano raashin ku filan waddanka oo dhan ayay keentay, kaasi oo ay dowladdu ku wareejisay ganacsatada qiimo jabanna ay ugu wareejisay si ay uga iibiyaan shicibkana ugu iibiyaan qiimo jaban. Allaahu naxariiste Ciqaal waqtigaasi waxa uu adeegsanayay saxaafadda Soomaaliland oo ka kooban Edbarkaal Jaraa'idka iyo Radio Hargeysa oo uu culayska saaray si ay dadka ugu gudbiyaan qiimayaasha loo gooyey shay walba maciishada iyo sidii xaaladdaasi looga gudbi lahaa. Nasiib wanaag Ilaahay waqtigaasi waa u fududeeyey, maciishadii iyo sarifkiiba waxay ku soo noqdeen halkoodii. waxa uu yaarkii sar bararkii iyo sarif bararkii aanu ka shaqaynay horta mid weeye ta u horeysa waxaan doonaa inaan idiin sheego waxay ahdigay noogu qoraa ee mabda'eennu ahaa laba bedelin iqtisaadkeennu iyo ganacsigeennu wuxuu ku dhisnaanayaa weligiina haddana ku dhisan yahay mid xora inuu yahay free enterprise waxay la odhan jiray ayuu ku dhisan yahay. Laakiin caalamka marka khalal galo ama laaxin galo wadcigii iyo nidaamkii tijaaradda iyo ganacsiga iyo iqtisaadku ku socday waxaa la sameeyaa wax la yidhaaho dowlad waliba hadda laga wadaa Mareykan laga wadaa waxaa la sameeyaa wax la yidhaaho correction. anigu markii aan ganacsata ahaa odaga aabahay la shaqeyn jiray sidii lagu shaqeyn sidii aan u ganacsan jiray waa ma jirto maanta, waa sidii doonaa inuu ku noqono in ninku keeno dabad wax ka keeno dadkii gaadhsiiyo oo mid bakhaar leh iyo mid maxayday suuqa la fadhiyo oo warata ah intaba uu isaga leeyahay macmiil uu gaadhsiiyo dukaan waliba leeyahay oo dadkiiba kaa sidaas waxay ku gaadhaan waxay noqotay inaan wixii ay maabla marka waxaanu samaynaynaa maanta waxa weeye correction galay nidaamkii iqtisaadka dalka oo keentay in madax banaani dad ku amar ku taagleeyaan maxay hayday wixii iqtisaadkeeni iyaga oo wax ay calaaqaad ay ku leeyihiin aanu jirin ayaa haddana ay iyagii maamulayaano maalin walba ee caalamka kale waxaa la sarifa baanankaa soo saara central bankaa sarifka soo saara oo wiigii oo mar caalamka oo dhamina dhegaystaa inaga nin suuqa jooga kasoo baxaysa laba nin oo wax halaala wax iyagu haystaanaan jirin wax halaala waxay sarifayaanna aanu jirin ayaa halkaa intay makhaatigood yimaadaan maanta waxaa lagu sarifayaa sankun magaasaa inta lagu wada caroro kaaladii lagu cararo ayaa dalkii oo dhan baa mashriq ilaa maqrib laga ridayaa Hargeysa maanta wuxuu ka joogaa dollar shanku yani correctionka uu doonayo samaynay inuu dadka gacantooda ka saaro iqtisaadkiin oo uu ku soo noqdo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee waxan iyagu danaynayay ee dantoodu ku jirtay ee hadduu xumaadana uu ka xumaanay marka wanaagsanaada u wanaagsanaanaya nimanka ganacsatada waanu aada iyo aada baan uwada hadalay waana si fiican isu afkar waxalaala waxaanu doonaa wax idiin dana waxaan ahayn doonaa maju inaa khasaaro wadaan ma rabno nimanka aada iyo aada baan isugu afkaranay halka niman maxay hayday wasaaraha oo dowladda ka mid a iyo duqa magaalada maxayda golahan kamid isbaa ka mid a golahan ka mid a ayaa la qabtay oo wixii habeeya iyagiina idaarado kale gudwo kale oo ka sii hooseeya oo farsamo yaqaan ayay gartay ayay qabteen oo midina ay ka shaqayso sablaygii wixii loo baahnaa say u keenayso ogaato
waxa argagixin looga baahan yahay waxa gabeen looga baahan yahay waxa tuulooyinka agtiin u baahan yihiin wixii loo baahan yahay qolana ay distribution kiisa maayso qolada loo baahan waxaas weeye baahidi waana taas ay u soo uga keena bakhaaradii sanad baan raashin keenayna wax soo socda iyo wax imanaya iyo waxaanu diri doonaba annu ku talagalay ku heshiinay waxa garaacsa waxa la sanad raashin keed annaga uu sameey dee ka gaabtaana waa waxayna sidii lagu keen lahay waa waayna waa nu yala dollar kiman kiman tibidi ee yimi maanta nimadki baan ka u sarreeyay waa yimi lacag wanaagsan oo aan filaynin oo dollar ayuu maanta ii sheegay intii u dambeysay shalay ka tibi berbera markuu ku daro inuu dhowr milyan oo dollar maanta i hayo waa arrin xoolaheena iyo macdanteena iyo maxay ahayde ganacsigeena iyo waxaa jira wax la yaa wax invisible income waxa weeye maxay hayay taararka la soo diray iyo wixii kasoo baxa waxa weeye raggab xaaskooda masaarifta u soo dirayaan ee meel aanu invisible imkani weli maynu organize karay laakiin markaynu kaana ku darnay organize karayn waxa aynu dabeed uga baahannahay waxaynu hayna waa ku filayn marka waa dalki waan ugeli nacas waxaa qura aynu ku fashilaa maanta waxa weeye nacasnimo iyo talaxumo dhexdeenna ah oo qura ayaynu ku fashilaa haddii aynu inagu taladeedii yeelano marka anagu haddaanu dowladdiina iyo waxaan ku shaqaynay waxaad moodaa inaanu maanta wax ilaahay ka dhigo ka soo baxnay dadaalna ma hayno maanu yaraysan 12 habeenni waxaa laysa waa fadhiyay nimanka gudiga 12 o'clock last night waa fadhiyay berbera intaa waa loo socdaa baabuuradii waa soconaya raashinkii waa haynaa waxa weeye inta in laga dhimani dadkii dantiisii inuu garto oo qura soo ma garan waxaa lagu leeyahay bakhaarkii soortii aanu ku dhiibnay annagu 80 shilin ku xisaabinay dollarkii 80 shilin ku xisaabinay jabnaanta aanu ku dhiibnay dukaankii aanu u dhiibnay ee aanu idinka idinku dhiibay dadkan ugu dhiibnay islaanta aqalkii ka imanaysa ee miiska u doonaysa waxay maanta qadadii ay karin lahayd inay kiiligii baris ay kala iibsato aanu u dhignay meesha malaha ninkani aanu u dhignay aanu intaana ka macaash oo shaqadii kaga macaash intaana ka sii ayay usoo gelaysaa kilo brisisi ma hayo buli arada yar meel tagay oo aad halkii baa iga gaatoonay maxaad ku doonaysaa markii saarkii dawladda mise kii hore ayarkii hore bay ugu siibay in leedahay kusigaas waxaa la sameynaya markii ayarkii hore bay ugu siibay waxaan adiga iyadaa leh iyadaa loogu dhiibay ammaanu ugu hayaa weliba ammaan aanu bilaash ugu shaqeynay khidmad loo saaray oo miisaankana saaraysa iyo intanadu miisayso iyo waxaa khidmadaadi intaa ka qaado aanu u saaray ayaa loo hayaa bal shacabigii idinkaa indhihiisii iyo dhegihiisii journalistow jaraa'idow saa uga raaridaysaan waxa ninkani u hayo waxay ugu habranayaan waxay tahay waarwaa waxay askariga u horeeya oo ay u timaadayaan waxay ugu yiriiso eerkii hore bixintaasi ku filayan saydaankaa la yidhi ya ilaahay wuxuu noo sheegay innagu waxaa loo ladiin aamanu idaa ma soomdaayifun mina shaytaan litadakaru intaasu ku sameeya inuu xusay jeer aawdu billahi min shaydaan tala bax shaydaan intaas ku simay aawdu billahi min shaydaan intaas ku simay askariga horeeyo u geeyay ay tiraade adeer wuxuu ugu yiri saxirka hore bixi dibna u siin mayno meel uu joogana dib arkay inaa jeelkan u direyn leysakana waa ka qaadayna waa ka maxaa leysakana waa ka qaadayna ma ku dhacayo mar dambe inuu sameeyo markaa yaa la soo gaarsiiyay markaasoo qura islaantu inay ku dhiirato oo maanta ha qadarin ku xataa dowladda presidentki doonaan maalinta intay bixin lahayd socod siyaada maalinta caruurtii yaa biya iska cabto haday doonto haday noqoto soo ma garan laakiin ha soo sheegto ha tiraha ayar socodkii hore wiiga doonayay bal marka inaa wixii nala ogaataan haddaad tihiin maxay ahayd jaraa'idkii dadka indhihiisi iyo dhegihiisii baa tihiin inaa waxa uu wanaagsan u maxay ahayd waxaad moodaa dadkii haddii la yidhaaho maxay ahayd waxa la gubo waxa la dumano waa la isku raacaya hadda yani qudrat alqaadi haddaan maanta halkaas cunaa dab qoriyo dab qabqaato wax ila wada ma waayay haddeen waran shahaadan oo aynu ilaahay ka yaabnano wax allaaliyo wax ku yeelaya ma jirto wax u soo jeedaa bal maxaan idinka baryayaa maxay ahayde wixii aa idinku soo jeedisaa bal tacyiid ma lihin dowladda halaayid laakiin wixii national cosa ee qarannimadii somaliland waxay aanu meesha isugu nima dabkii aynu siisanaynay ku baxayo ku horayo dee waajib bay idinku tahay marka taynu maanta hayna waxa weeye wixii soomaalida ku dhismaysa taas cidnayda ku aan ugu danaynaynin
adna idinku abaalhaynaynin qoomiyadnimadiinni iyo maxay ahayd ee wadaynimadiinni bay waajib idinku tahay leena dadkii ka raaridaan wuxuu dantu qaydinka u garanayo u maxayde waa aad baan loo akhristaa jaraadkiina oo maxayde wuxuu dadku wuxuu uga qaataa waayo kelmadda qoran dadkeena badelaaba oral society kelmadda qoran qur-aan bay u yaqaan waxay qoran qur-aan bay u yaqaaneen waan akhristay jaraa waatii ku tiilay bay odhanayaan waatii ku tiilay jaraaydii ku tiilay way qorantii annaga akhrinay oo nalo akhrinay loo akhrinay marka taas intaasaan idinka soo yaan idinkayaan idinkaga soo jeedinaya ta kale waxa weeye maxay ahayd aan idana waxay ka odhan lahaa waxa weeye dadkii ifkan maxaade madax cerka ilaahay inooga soo rogi maayo malaa'ig dalkan inoo wada ya dalkan waxay inagaa wadanayna waataan kaga bilaabay laa ragalnin waxay la nimaadnaan baynu wax ku yeelayn dalkan waxa weeye marka aynu qiyamkii soo celino oo aa ka bilowdaan oo ay ceeb noqoto dalka iyo dadka qiyaamadiisa qiyamkaana waa wax arramada aa meel marin kartaan ee idinku aa wax ka dhisi kartaan ayay ka mid tahay marka waxaan anugu dee ku garaasay dhulka iyagoo gaalayan xukumo haddana oo ayna marka waxna saaxada dowladda ayn iyana aynaan ka filaynana aynaan wax inana wayn haddana la yidhaaho ninkaa hebel la yidhaahaa waa laaluushun la yidhaaha waa caybe ayaa qiyamkii caynka ahaan inaad ku dadaashaan intaa wax ka soo hadlaysaan oo jaraa'idkiinu bal faqradna ha aatee yan xataa halka maxay ahayd kaartuunkana ha noqotee ha kurtu kaartuunkana noqotee meeluu inay kaga jirto wax dhaameeya qiyamkii soo celintooda iyo wixii xumayn xumaantooda iyo wixii wanaagsanaa ammaantooda inay meel kaga jirto oo dadkii qiyamkii lagu soo celiyana waxaan arrimaan soo jeedaa goobtan aad arkaysaan waa goobta ciidan sekada rukuubi ahaan jirtay waa meel ay dhalinyartu iskugu yimaadaan waa number one ka suuq u kala ayaan odhan karnaa bal waxaan eegi doonaa qaar ka mid a mujaahidiinta waddankan usoo halgamay oo ahaa kuwii qoryaha iska dhigay oo dib u labistay iyagana fikradahooga aynu eegno saddex mar inaa gashay idin bilo la yaab leh oo aanay hore uguma tala gelin saaka kabaha waxaanu ku baalashaysanay shan shilin baska waxaanu ku raacnay shan shilin shaaha waxaanu ku cabaynay ilaa saaka shan shilin jimcadaa waxaanu leenahay ilaahay ha noogu wado cidii keentayna allaha ka abaalmariyo caradana de ilaahay